o kota ku haysta iskuulo gaar ah intaas oo iskuul oo aad meel kale ka soo iibsan karaan calaamadii iskuulkaas aan ugu qoray shaabadii waxaan halkan fariintan mar kale ku celinaynaa arintii dareesku wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaa waxay maanta ka jawaabtay cabashooyinka minista ardayda kaasi oo ku saabsan wax ka beddelay ku sameeyay wasaaradda dareeska ardayda wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Axmed Diiriye Toornay ismaha waaxda daryeelka waxay sheegeen inaan waxba iska bedelin dareeska ardayda ay soo dejisay wasaaraddu isla markaasina asaasi ku dhaqan gali doono afar heer weey heerka barbaarinta heer dugsiga hoose dugsiga dhexe dugsiga sare wa waxaa jira oo kale in la eego si aanu iskuulka arday dhaqaalahoodu qoysaskoodu kala heeriyi baa imanaya si aanu qofna u soo xidhanin dhar faaqiraho lacag badan lagu iibsaday midna aanu dee kintii u haystay markaa dhar isku eeg waa inay soo xidhaan at least isku eeg midabka dharkaa laakiin lama goynin tayo gaara iyo model gaara lama goynin waaraadka suuqa lagu iibiyo ee dharka laga tasho midabkaa soo dhigo midabkaa soo gasho shaarkii surweelka noocaas soo gasho habluhuna ama labiskan hablaha oo dee wiilashana dhinac uga eeg waxaan u jeedaa surweelkii uga eeg dhinac kalena uga eeg shaarkii waxaa tibi haddaba dhowr cabasha ka yimi cabasho qura maaha dhowr baa ka yimi mid kow laakiin aan markan dareeska goynanana intaa markan noogna wax ka mid ah caafimaadka ardayga dhakhaatiirtaan la tashanay maamulayaasha iskuullada la tashanay ganacsataan la tashanay waalidka la tashaday wasaaradda laga qayb geliyey meelo badan baa discussion lagu sameeyey ile dhakhaatiirta waxay la weydiiyey waxa ka mid ahaa maxaa caafimaadka ardayga bal ka waran keeba u wanaagsan markuu da'daa yahay ee uu wiil yahay ama uu inan yahay keeba u fiican markuu da'daa yahay uu wiil yahay ama inan yahay keeba u fiican mar labadaba lagu xisaabtamayaa soo maaha waxaa kaloo la yidhi astaan kale miyaan uga baahan karnaayo calanka Soomaaliland weeye midabod soo maaha green cadaan asaan iyo cadaan soo maaha dee iyo madow waa calanka Soomaaliland midabaduna laakiin caafimaadka ku haboon dhaqaalaha ardayga la eegaya eerka la eegaya waxa ugu muhiimsan xagga dhaqaalahana waxaa muhiim ugu siiya markaan cilmi baadhistaas sameynay waxa la soo ogaaday ganac ayaa maxaan ku dhahay ayaa laga eegay marka waxaan halkan fariintan mar kale ku celinaynaa arintii dareesku waxa weeyaan dhaqangalkeygu sidiiba u soconaysaa maryihii iyo midabadii marka hore la isticmaalay waa waxbarashada tooska markaa waxbarashada tooska ee iskuulaadka weeye waxaanu se markii aanu waxa weeyaan yar qiyaasnay dee ganacsataduna waa dadkeeni weeyaan maryaha ugu badanee dadku ay isticmaalaanna aanu eegnay waxaa jira maryo fara badan oo ay isticmaalaan maxaan ku dhahay madaariska mucaamadaha qur-aanka iyo maxadada diintu maryo fara badan oo kala duwan oo midabadoodu kala duwan yihiin oo inta ugu badan ay isticmaalaan baa jira marka waxbarashadii tooska ahayd ee iskuulaadka dareeskii la mideeyey sideediiba u soconaysaa u dhaqangalaysaa oo ardaydu markay imika soo galaan sideediiba insha allah u fulaysaa laakiin waxaa dib loo dhigay xamse dalxa wararka telefishinka madaxa banaan star gudaha magaalada hargeysa xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa
account kaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile kaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G. Ku isticmaal SIM card kaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Balanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.